madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo maanta safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa waxa uu kulan ballaaran la qaatay mas'uuliyiinta degmada Berbera kuwaas oo uga warbixiyay mashaariicdii JBLG-ga ay hirgalay iyo waliba kuwa imika la bixin doono oo bid loo dhigay. Madaxweyne ku xigeenka ayaa ka qayb qaatay bidkaasi loo dhigayay wadooyin laga hirgeliyo magaalada Berbera kuwaas oo ay ku tartamayeen shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa waxa halkaasi warbixin ku siiyey agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose oo iyagu ka warbixinayay waaxyaha ay mas-uulka ka yihiin iyo waliba maamul daadajinta qaabkii ay u hirgaleen hawlihii loo igmaday. Taasu markay ardaydu markay iskuulada ku jiraan, ardaygu hadduu daco halkiisa fadhiya, hadduu baansana kalaas laga ee ka sarreeya ku dhiga. Annagu intan intaanu hayno waxa aad noo dhibaa su-aalaha dadweynuhu weydiiyaan. Markay arkaan xaaladihii caafimaadkee magaalada Sirjadii oo ay dowladda hoose maamusho oo dhammaan adeegyada laga helayo, waxay na weydiiyaan maxaa ku dhacay adeegyadii kale dindihii laykii oo roogii dowladda hoose ah. Wax alla waxaan ku jawaabno waan garanaynaa maanta waxaan matunnahay adeegyada noo haray degmaa ahaan in mashruucaasi la ogsoonahay waxa bahwadaal ku ah dowladda hoose ama dowladaha hoose ee dalka intuu ka socdo mashruucani dowladda dhexe hadda wasaaradaha ay khusayso iyo maxay tule hay-adaha ku fogoobay JBLG-ga. Waxaan ka warramayaa waxyaabihii qabsoomay ee la gaaray muddadii u dhexaysay July 2018 to December 2019. Sanad xisaabeedka mashruuca JBLG wuxuu bartamihii ka dhigi jiray labadii sano ee hore soo dhaafnay. Sanadka bartamihiisa wuxuu bilaabmi jiray July to June si uu uga jaan qaado fiscal year-ka dowladda. Sanadkan waxaa lagu sameeyey lixdiisii bilood ee dambe extension oo waxaa lagu daray maxaa haytoonay sanadkii hore ee kasoo bilaabmayey July 2018. Ugu dambeyntii waxaa madaxweyne ku-xigeenka halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo xogeyaha maamulka dowladda hoose. Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay inaad mar kale noogu timaado socdaal gobolka gaar ahaan degmada adigoo u kuu geliya mashruuca JBLG-ga oo jambuulka hogaaminayo. Halkan waxaa ku dhammaaday presentationskii waxyaha kala duwan dowladda hoose oo runtii ugu filan warbixin idinku filan. Anigu waxaan ku dareynaa laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan mashruuca JBLG-ga oo muddo Berbera kasoo socday oo runtiina aad iyo aad loogu ammaanay. Waa arkaysaan hay-adtay magadankiisa waxay ku filan in ninkan agaasimayaasha uu maamulka dhaafay ay madax qabeenidii maxaytay idinka siinaya wadixinta. Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo sanad ka soo wareegay, waan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano maadaama maanta nala joogto oo hormuudna ka tahay guushan halkan ka muuqata ee ah mamnuudaadijinta dalka oo dhan, maadaama sanadkii hal mar aan jaansulayna ka faa'iidaysanaa aadnan jecelahay. Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo barya, 120 kilomitir oo galbeeda, 140 kilomitir oo koonfura. Intaa waxay gaarsiisay adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba anigoo jecel inaan aad uga faa'iidaysto waxyaalaha maamuldaadajinta, iyadoo dusaarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka horeba daadajiyey xeerkaas maamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu cadeeyey oo uu qeexay, haddana dayac fara badan oo ka yimid markastoo dowladaha hoose ay dayacaan mandatekooda wuxuu si automatic ah sare ugu kacaa dowladda dhexe. Mudane madaxweyne ku-xigeen, marka hore waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil. Waxaan ku leenahay marka hore gobolka ku soo dhowow, gobolka oo nabad qaba, gobolka uu roob fiican ka da-ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi uu ka da-ayo kusoo dhowow.
waan kugu soo dhaweynaynaa maxaan ku dhaasay kaliya laaba adiga iyo waqtigaagaba. Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah ina maanta aan imaado degmadii Berbera oon ka bilowno kormeerkii sanadlaha ahaa ee mashruuca TBLG-ga iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi mar walba aan ku soo horeyno runtii degmada Berbera waxay aad iyo aad ilaahay baa mahadle marka hore marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera meyar iyo xoghaye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan iyo cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmada doontaa joogtee waxaa la mas-uuliyadda. mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo facekii ka maraya waa facekii maarta wejigii saddexaad buu maraya laba weji waa soo dhammaaday oo shan sano ahaa kari wejigii saddexaad ee u dambeeyay imika weyaan kaan ku jirnaa runtii intaa waana labay degmo ugu horreysa lagu bilaabo waxa ahayn degmada Boorama iyo degmadan Berbera. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada Berbera.